madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deen ayaa jamaanta kulan la qaatay guddiga abaaraha Puntland, hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ee ka hawlgala deegaanada maamulkaasi. Kulankan oo markii uu dhammaaday qoraal kooban laga soo saaray ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay si weyn uga wada hadleen arrimaha ku saabsan abaaraha ka jira deegaanada maamulkaasi iyo sidii wadajir wax lagu qaban lahaa dadka ay abaartu saameysay. Toddobaadkii hore ayuu madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deen waxa uu safara ugu kuurgalayo xaaladda nololeed ee dad iyo dunyaba ku tegay deegaanada hoos yimaada maamulkiisa, waxaanu ballan qaaday in ay xukuumaddiisu wax ka qaban doonto wixii ay u itaal waayaan ay u qeyshan doonaan cid kasta oo ay taalbidayaan. Qaar ka mid ah dadka deegaanka uu kula kulmay madaxweynuhu intii uu safarka ku jiray ayaa uga waramay xaaladda ay ku sugan yihiin. Seetihiin haye maladantihiin haye haye asaas qolihii maanta aragnaa hadeen soo maa haye xaalkiin waa fiican yahay. Xoolihii waa mi waxay jiraan daaqsin haye. Dadka guuray ma ku jirtaan xoolaha qayb la raray. Baa u timaadeen awr hadda wax ma jirto. Awr wax lagu rara hadda ma jirto soo ma insha allah khayr bay noqonaysa. Haye insha allah, de ilaahay ani dhowro haye.